gudoomiyaha gobolka saaxil jineer axmed cismaan xasan isla markaana ah gudoomiyaha gudida koortaga coronavirus ee gobolka saaxil oo maanta shir jiraa ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu sheegay in guud ahaan dadka ku dhaqan gobolka saaxil iyo degmooyinka hoos yimaada ay si habsami ah u qaateen wacyigelintii koortaga xanuunka coronavirus ee halista badan ku haya adduunka. Sidoo kale waxa uu gudoomiyuhu tiradooda xusay dadka ka soo jeeda gobolka saaxil ee laga helay xanuunka coronavirus. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu halkaasi ka soo jeediyay talooyin la xidhiidha sida looga gaashaamanayo xanuunka safmarka ah ee adduunka kaga qaylisiyay. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu halkaasi ka soo jeediyay talooyin la xidhiidha sida looga gaashaamanayo xanuunka safmarka ah ee adduunka kaga qaylisiyay. Ilaa iminka inagu intay nagu jirtay ayna gobol ahaan xanuunkeena laga helay, haddana tiradiisa guud eegna waa ilaa 22 qof. Dad fara badan baynu baadhnay oo aynu jeekan ku samaynay, wax badanna way ka bogsadeen. Dadkeennu wacyigelintaad qaadateen aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa. Qofku markuu dhibta dareemo wuxuu tagaa gurigiisa ayuu ku egyahay, markay oxygen-tu ku yaraato ayuunba inta badan dhakhtarka lala soo xidhiidhaa. Wacyigelinteenna guriga markuu qofku dareemo xanuunka aqalkiisa ku ekaado yaanu u gudbinay sida fariinta caafimaadku inoo sheegayso ee aynu dhammaanteenba fulinayno ee guddiga heer qarin ina farayaan ee aynu dhammaanteen ku wada shaqaynayno sharcigii la inoo dejiyey inaynu wada raacno. Dadku waxay xidhanayaan maaska afkay wada xidhanayaan markaad soo adeeganaysaan, markaad meelaha buuqa tagaysaan, meelaha cayiidhiga oo kale aad tegaysaan, muraadkiina idin galo waa inaad qalabkiina wada xidhnaataan. Meheradaha wax iibinaya iyo sariimada kolka laga soo adeeganayana qalabka la sii xidho. Dadka shaqaynayaana waa inay galoofiska gamcahayo iyo kii maxaa kuradaafkaba ay xidhnaadaan. Goobihii weysada iyo suuliyadii way xidheen qofkii isagoo gurigiisa kusoo weysaystay ama goobtiisi kale kusoo weysaystay buu masaajidka uu ku tukanayaa. Gudoomiyaha gobolka saaxil ayaa sidoo kale waxa uu jawaab ka bixiyey ruux sheegay in hooyadii ugu geeriyootay degmada Sheekh oxygen la'aan. Markii xalay nin sheegayo in hooyaday baa ugu dhimatay Sheekh oxygen la'aan, waxa la wax ka jiraa ma jira. Ninkaa waxa la ogaaday markaanu baadhis dheeraada ku samaynay, ninka horta inuu Hargeysa joogo, isla markaana ninkani hooyaday baa xanuunsanaysa inuu meelaha dadka wax kaga qaado ayaa naloo sheegay. Runtii waana lagu daba jiraa wax alla wax maxaanka oxygen la'aana oo degmada Sheekh iyo meel kale ka suuragalina ma jirto. Oxygen nagu filan waanu haysanaa alxamdulilah. Ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka saaxil jineer axmed cismaan xasan ayaa waxa uu bulshada gobolka saaxil ku dhaqan u sheegay inay dalbadeen ka gobol ahaan mishiinka ama laabka lagu baadhayo xanuunkan coronavirus isla markaana ay xukuumadda sare ka sugayaan. Waxaan filaynaa inuu dhowaan aynu inoo yimaado mishiinkii weynaa ee aynu lagu baadhayo dhiigaga. Waa aynu kaga nasan doono dadkii aynu u diri jirnay Hargeysa, aynu kaga nasan doono insha allah weekan inayna soo gaadhaan baynu ku rajo weynahay. Kolley maalintaasaynu hadalkiisa iyo hawlihiisana u dhigan doonaa. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Star TV magaalada Berbera.